مصطفى محمد عيقى هو ويل دانيرا أو كنال قدها الدقمدان الشيخ اسكول كيسي هوسة دحاقية سرابة وحا وكوقاتي اسل الدقمدان الشيخ هالكا وشام عادي كوقاتي عاسمة دا سومالان هرقيسة دوان ايا انو كوبو خاني هويقى وكدقين يهي قدها الدقمدان الشيخ انتا سي كدبنا وحا نوبقون لي دوركا بورتا الشيخ دحدي دا شنكو جرتا سي انو اولا صوبحنا مصطفى waxaanu xirfad ahaan u leeyahay dhaqashada shinida oo ay adag tahay in qof aadamo oo ku nool kookan dushiisa uu dhaqdo maadaama qaniyada shiniduna ay aad u xanuun kulushahay dadyo kala duwan loo dhigay isbitaalo halka qaar koodna ay uga geeriyoodeen qaniyada shinida balse mustafa kor intaanu shinida dhakada iska saarin waxa uu warbixin naga siiyay qaabka shinida loola soo baxo waxna kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya aan ku soo dhawow Mustafa telefishanka caalamiga ah sidii kula aad dhigmaan dhawahay maanta waxaan joognaa buurta sheekh waxaan doonaynaa shinida duur ku jirta inaan la soo baxno shinida duur ku jirta iyo shinida la dhaqanayo badanaa dadku dadkeenu badanaa ka soo duuban kamarada maanta inaan ku duurka aan ugu tagaynaa shinida nambartan bay ku jirtaa waa tii duur ku jirtay shinida waan soo saari doonaa malabkan ku soo guri doonaa بغرقنا ما حدث أنا بحكيه يعني بحكيه أنا بغرقه مركز بلد جينا وكان الملعب كان كبرنا الناس نذا ونصوص عارينا وكان حد يطولنا ينصوص عارنا يعني شارك يسكس عارو أي ندش يسكس عارو وحاول سكب بحيي درك السبب قاركي سسرة يسكس عار الشندا أو أي أدق تهاي انقف أدمهي ويسكس عارو كرك سرة الشندا dadyow kala duwan ayaa waxa ay u arkaan in ay sheekadani anaga iyo Mustafa dhaxmartay ay tahay tumeen awaala balse Mustafa ayaa nooga warbixinaya siyaabaha keenay inuu dharka uu iska saaro amarse shinida qaarkiisa sare ay ku soo xayato ay isugu timaado waana kan Mustafa oo nooga waramaya arintaasii hadda waxa korkaaga saaran shiniduna waa baasheen naqaanay hadda malabkii ayaan gacanta ku hayaa malabkiina gacantii malabkiina waa la soo baxnay waqti yar kadib hadda shinidina korkaaga ayaa saarantay bal sideeba shinida soo saartay aniga iyo daawadayaasha bal kulli way isweydiinayaan Mustafa shinida soo saaray baashana waa baashi naqaan xanuunkeed bal Mustafa daawadayaasha maxaa la shinida horta waa tan naqaanay waa tan guudkii ka saaran ee waa shinidan miiga kala soo baxnay mid la dhaqday ma aha oo beeraley ku jirtay ma aha mise xaarad lagu dhaqay ma aha tan waa tii duurka dhadhaabaheedii ma soo saarnay malabkeedii waa ninkii bacunayna ka soo guranay imkana waxa weeyaan shinidii boqorka waan xidhay kadibna guudkaas ka saaray waxaan guudkii ka saaran markaa xirfadeeda in badan ba ku dhex jiray xoogaa ba ku dhex jiray Mustafa shinidii waa la soo baxnay waa taashafkiisa hadda aad u jeedaan oo maraysa anigu qalabka waxaan xidhanahay shinida loogu talagalay Mustafa aniga ka faa'iideysanaya waqtiga chance-ka aan siisay aniga iyo bahda CDTV-ga maamulka degmada fariinta faraysta iyaga maxay maamulka degmada waxaan farayaa diinay hadii ay waxay awoodi karaan waxaan u baahanahay waa saxaradkooda xirfadii waan leeyahay position-ka loogu talagalay waan hayaa wixii ba way dhamaystiray waxay la dhiman waa saxarad muhiimadduna waa saxarad iyo aqoonta qofka duulay markaa aniga waxa weeyaan saxarad haddaan saxarado fara badan ninka wax maya wax shan saxaradu tantii saxaradu waan geliyey shinidii meel walba ku jirta marta waan kala baxnay shinidaan ahayno aan gurnay malabkeedi ahayno meelaan geliyo xaggan waxaa naga xigaa shiniyo waaniga ku sheegay halkaa ayaan kasoo jeedo keliya laba keliya laba ku jira oo duurkiiba iskaga jiraan kuwa kale waan arkaa kamera iskuula jirjiraan ubixii waa kan boosishanka waa boosishanka loogu talagalay marka shinida marka deegeysa markaanu boosishanka loogu talagalayna waan hayaa aqoontiidiina waan u hayaa dee waqti shinidiina waan hayaa bal Mustafa waxa jirta dad badan hima kuwa yaabi yunusani bal qarkii bay maraysaa mar shafkaagii bay maraysaa bal bulshada reer Soomaaliland iyo bulshada daawanaysaba iyo sidoo kale dhalinyarada iyagu da'daada markaa fariinta aad leedahay horta shinida afrika joogta oo shinida ku dagaalka waana shinida ugu malab soo saara markaa qof garanaya shinidii iyo si dadku ula jirtay si wax u gali jirta markaa qof arkayo dushaa saaran
ahaan oo wixii aad dadbaxdin dabeecadeeda waqti wax cunayso markay gudoodsan tahay wixiiba la socon kartaa marka taasi qof dad badan kale way yaabi doonaan laakiin aniga waa yartahay aan yara maaha weliba shinidan way yara yartahay shini fara badan ee aan lahayd dhammaantoodna qabsan ilaa sidoo kale Mustafa waxa uu fariin u diray wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha isagoo Mustafa sheegay inay u baahan yahay waqti xaadirkan uu kana arridan yahay saxaradaha lagu xanaaneeyo shinida hadii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan saxaradahaasi عبد الكريم عيسى عبد الله استجي تلفيشك عالمي جاي CBI TV كده هدي مدى الشيخ